بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن ونكسن داود يال ميل والبقوات كونك كجوكتان بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن ونكسن داود يال ميل والبقوات كونك كجوكتان كنو سولو وادا برنامج كوردون وآلابا مالي والبا مركا لغتاقو مال مها قميستا اي جمعا هادان وكلاد كداوتان تيفيغ عالمي غاية سومالي كيبل برنامج كوردون وحينو كسو قادنا ور وربحنا اي وريسي حساسي وكونا جانقوان لعدوين كحيساله اي تاقن مالي انت برنامج كا اسيدة توسكا هادو داونيسان مان تاريخ والحي تمنك بيشو كوباد اي جنناي سنة دلبادو كون يو سيدة دي تمنك وضباد حيساله اي برنامج كا ad ku maqli doontaan inuu ku soo qaadan doono hadii ay buuwen inoo saamaxo waxa qayb ka noqon doona magaalada Dhuusamo reeb ku jirta diyaar garowey ugu dambeeyay ku soo dhaweenayaan wafdiga madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu hoggaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka oo socdaaladiisa nabadda wali ku guda jira waa sidee jawiga Dhuusamo reeb waxaan maqli doontaan qadka telefoonkana si toos ah barnaamijka uga qayb qaadan doona wariyashan iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Dhuusamo reeb sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay xaflad sugutina magaalada Cadaadin loogu sameeyay khudbad dheer oo qiimo badan ayuu ku soo jeediyay madaxweynaha khudbadiisana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan dhanka muqdishan hadii aan u soo laabta maanta degmada Howlwadaag waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro la sheegay in habeenkii dhibaatooyin ay ku hayeen dadka degan degmadaas oo taleefanno iyo liba dhac ay ka geysanayeen waxaad maqli doontaan barnaamijka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jiraa maanta muqdisho uu qabtay warbaahinta xilli lagu soo bandhigay dhalinyaradaas ayaga iyo agabkii ay wateen oo isticmaaliyeen afgooye todobaadyadan waxaa ka jira amni darro ballaaran xalay dagaal ayaa ka dhacay tiro saddex jeer isku xigta oo habeen ahna waxaa lagu dilay dhalinyaro ku dhaqan magaalada waxaad maqli doontaan xaaladda amni afgooye sida ay tahay dhanka gobolka Bayna Deynuunay saaka dagaal ayaa ka dhacay waa sidee hadda xaaladda deegaanka Deynuunay waxaad maqli doontaan oo qadka si toos ah barnaamijka uga qayb qaadan doona maamulka deegaankaasi dhanka iyo hir shabeellana shalay guddi ilaa iyo isugu jira xildhibaano uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka maamulka hir shabeelle ayaa booqday deegaanka ka tirsan inta u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad kormeer ay ku sameeyeen kormeerkaas maxaa ka soo baxay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi kuwa kale oo xiiso leh dhanka ay Soomaaliland uu ka mid ah madaxweyne Muuse Biixi oo socdaalkiisii labaad oo aan baxay tan inta la doortay ayaa barnaamijka ku soo qaadan doona intaan ku gudujirno qodobadaasi kuwa kale oo xiiso leh waan idiin qarinayo wixii nagu soo kordha kama marnaan doonaan waxaa farsameynaya saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceylaawe waxaa soo saaray nana socodsiin aniga Cabdullaahi Axmed Cabtoosh waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saarista gacan weyn ka geystay markana barnaamijkii oo dhammaystiran goor dhow magaalada Dhuusamo reeb ayaan u wacan doonaa ay ku sii qulqulayaan wufud kala duwan ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedada dalka balse marka hore Cadaado madaxweynaha Soomaaliya ayaa xal loo sameeyay xaflad soo gudina magaalada Cadaado khudbad dheer ayuu u soo jeediyay reer Cadaado wuxuu kaga hadlay madaxweynaha dhinacyo kala duwan oo uu taataabtay madaxweyne Farmaajo khudbadiisii markana aynu wada daawano waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo maamulka galmudug iyo shacabka iyo dadweynaha reer galmudug sida wanaagsan oo diiran oo waaltinimada leh nagu soo dhaweeyey sida wanaagsan oo qurxoon oo dal jaceylka ah dowlad jaceylka ah iyo madax jaceylka ay nagu soo dhaweeyeen marna waxaanan iloobaynin tuulo walba aan soo maraynay magaalo walba aan soo maraynay waxaa taagnaa caruur iyo cirroole yaa taagnaa oo aan hubo inay ka dhex inay runtii ay lahaayeen meherad iyo shaqo ay lahaayeen laakiin jaceyl ay noo qabaan inay og yihiin inaan soo socono ay jidadka noo taagnaayeen saaka laga bilaabo aroorta hore ilaa markii ugu dambeysay oo halkan nimid oo qoraxdu dhacaysay oo aad noo taagnaydeen aad iyo aad yaan idinka mahadcelinaynaa sidaas wanaagsan oo waaltinimada leh oo aad noo soo dhaweyseen jidka mar labaad mudane xaaf wuxuu yiri jidka waa raaxo badnaa wax raaxa ma arkin aniga weliba raaxa maahay kelyahabay xanuunayaba jidkaasi wuxuuna siinayaa laba cashar laba diris wuuna siinayaa mid wuxuuna siinayaa wixii aan ka dhaxalnay
دول الآن هي بربر هي قبيل واحد كده حلي أو يتعين ده هنا هم فرنوه إن هنكب جدوب نوه وحيا به هي بربر كنوه كياني أو إلا حد أن لا دسان لا نهي جدد كي وماشي اللوغو تلقلي نص ساعة محل ساعة أن أصوص عن أفر ساعة يكالي حنون وحن كله أو أنكبر الني إن تهاي إن عن سحلق عنه وأن هو يستعجنه إن عن دبوا لسانه إن في لسان ما له والبا تاكو عن لسانه ما له والبا تاكو وحلاقة يا با أنت هرب حقاته مركان سكوت الشنه أو عن سكوت الصونه أو وحي عن هينه كان كان عصداها كان شقية كان رميقة دولة إيو عالمك وح الله وحي إنه قد يقان أن جيت كاس كل سنة وحان قباء إن أن قاري كرنو ماشي أن دون إن أن قارنو سيو جيت كاس سيدا دفتا ونغو جيت راحة لوغو صعودو إن رنتي وحان كلا رواء إن أن إن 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 هوسك حريقو dad kaasna soo dhaweeyay oo wanaagsanaa inay kam muuqatay maqlasan inay kam muuqatay adkaysi farabadan oo qaar kood laga yaabo inay san quraacan inay san biyo haysan inay san qadeyn laakiin inayna arkaan oo na salaamaan kaliya oo waliba qaar kood na dhunkanaaya sida ay u jecel yihiin madaxdooda waxayna gelinaysaa jiddiilo cusub inaan aad u shaqeyno inaan ka naxno inaan maxaan ku raadaa aan la seexan oo habeen iyo maalin aan dadkaas u shaqeyno oo naga rajeynaya inaan mustaqbal wanaagsan iyo horumar aan gaarsiino socdaalkaygu runtii wuxuu ahaa socdaal aan ku macneeyay socdaal nabadeed iyo socdaal dib u heshiisiin in mudan xaaf qayb uu ka ahaa runtiina waa ognahay oo laba marxaladood yaan rabaa inaan wax ka iraahdo laba arrimood aan rabaa inaan wax ka iraahdo tan gaalkacayo wax weyn ayuu ka geystay isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo aan u soo diray in uu muddo fadhiyo uu ka shaqeeyo laba bilood ka hor in dadka waalaha ah oo kala xirnaa muddo dheer dagaaladii colaadda muddo dheer haystay oo weli ay ku dambeyso dagaalkii sokeeyey magaaladaas gaalkacayo in aan ka dhalinno inay noqdaan dad waala ah oo heshiis ah oo magaaladaas ku midooba inay noqdaan runtiina taas waxaan ka gaarnay heshiis laakiin heshiiskaas wuxuu u baahan yahay dhaqangalkiisana waa gaarinaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo arrintaas heshiiskaas ma bilaaban hadda heshiiskaas wuxuu bilaawday 2011 markaan anigu prime minister ka ahaa laba dhib baa dhacay mid wuxuu ahaa gaalkacyo ka dhacay maamulka galmudug iyo Puntland iyo maamulka galmudug iyo markaas maamulka jiray oo ahaa himan iyo xeeb oo cadaado ahaa xaruntiisu waa ahayd cadaado arrintaas runtii laguma guulaysan laakiin bilaaw yay ahayd laakiin hadda waa naga go'an tahay inaan dhammaystirno hadduu eebbe yiraahdo aan ku bixino juhdi waqti iyo dhaqaalaba aan ku bixino si magaaladaas dhibaataysan oo qadiimka ah oo taariikhda leh dadka waalaha oo degan ay u midoobaan ayna wax u wada qabsadaan horumarkoodana uga shaqaystaan laakiin tii galmudug iyo ximan iyo xeeb waa ku guulaysanay maxaa yeelay waxaan u soo dirnay guddi guddigaasoo 3 bilood dhex fadhiyey 2 beelood dhex fadhiyey halkan waxaa nala jooga caalim madaxweynihii hore
خير الله سيو ورنتي دور في عنك قاتي هادو سنستقى هان لهين يقود ديكا سيا هان لهين وحان أمسنا هاي نبك حتى لغا شيغا ايو قال كعيو متو من جبارة ندعي لها لكن ان هوغان كي سوان اكسن ايو الددك رنتي لشقي اي يعنقو دبتاك دين إلهي وانوقو لي اي صدح بلوت ياندح فردين اي وحان كبحن اي دقالة بدن وحان كبحن وقت بدن الحمد لله نبكاسنا ماشا سوكو اكادي نبدا موصو نغن تاس مركا عن وحكبر انو انان ارنتان تاغن او دمالا انان وقت سينو دادك هدو كجره او صلاة دين تا يعلمدنا انقعانكو سينو ايو مدح دا هدو كشقين ايسا ماشو كبلا ودو كبلا ودو وانقالنا انان دماش سرنو ان شاء الله الهن اقعانو سيو ارنتان لبان او مدن حاف وكشقين وحوي ارنتان اهل سنو جميعا وان بريو سعنو magaalada dhuusamareeba aan soconno arintaas wuxuu ka muujiyay runtii xilkasnimo iyo odaytinimo hoggaamiyad uu ka muujiyay waliba taas kaliya ma ahe shaqadiisi nus uu bixiyay ma aqaan wuxuu sameyn doono wixii hadda ka dambeeya laakiin wuxuu ku doorsaday wuxuu ku doorsaday dadkiisa inuu mideeyo gobolkiisa inuu mideeyo ku doorsaday waana waxa qof walba masuul laga rabo oo ah inuu taariikh ka tago legacy ka tago oo la yiraahdo haaf mar intuu joogay muxuu sameeyay wax kasta waxa ka muhiimsan haddaad dhiig baajiso haddaad dad waalaha heshiisiiso haddaad mustaqbal u samayso yaa wax walba ka muhiimsan وأكون هالسنة والكن حاف إن شاء الله تاريخ ذا قريسة على هذا محي كجيسة حوشاس دق مدن يوم مجال ذا على هذا يذا نفط جيدا دي مش سنتاس قيب وين يكقاتي دت كد جن محاي يري مركي حوشان اللي نعود به ويدي يذا تري أنا قام مرتي قلني إن دور دي انتاسنا وح dibaato dhacay malaha dawladdu waa ku shaqeysay waana ku mahadsantihiin meel fiican iyo wax soo gaarsiiseen idinkana taariikhda idin qoreysa insha allah hadduu ilaahay raado magaalada aan taariikhda qoreysa iyo dadkeeda insha allah kulleyba wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa sidii aan gobolkaan u dhisi lahayn dawlad goboleedkaan u dhisi lahayn wax alla waxay u baahan tahay oo karankeena gacan ku siin lahayn jidkaas ugu horeeyana aan dhisi lahayn si dhaqaalaha iyo dadka isu socodkooda uu u fudeeyo hadduu eebo yiraahdo idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad wadaan halgankiinnii wanaagsanaa martigelintiinnii sharafka badnayd dulqaadkiinnii soomaalinimadiinnii dowlad jeceylkiinnii inaad meeshiina ka wadaan oo aad xaaf waad arkaysaan inuu ka tanaasulayo isaga naftigiisa xilkiisii intiisa badnayd aad gacan ku siisaan in dowladda galmudug ay lugaheed ku istaagto annagana federaalka qayb weyn ayaan ka qaadanaynaa waa mahadsantihii walaalayaal daawadayaalkaasina waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo xaflad sagootina xalay loogu sameeyey magaalada cadaado khudbadaasi kasoo jeediyey godho magaalada dhuusamareeb ayaan u weecan doonaa halka ay kusii qulqulayaan wufuud kala duwan maadaama laga sugayo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya inuu gaaro iyadoona la filayo cadaado maanta gelinka dambe inay ka dhacdo xaflad weyn taasi oo lagu dhaqangelin doono heshiiskii dhowaan ay kala seexdeen maamulada galmudug iyo weliba ahlusunna waa la jamaaca laakiin markan muqdisho todobaadyadii u dambeeyey degmada howlwadaag ee gobolka banaadir xilliyada habeenkii ah waxaa ka jiray qolqolotooyin ay geysanayeen kooxaha hubeysan oo dadka telefoonada ka dhacyay maanta saldhigga weyn ee degmada howlwadaag waxaa lagu soo bandhigay dhallinyaro wata ama dhallinyaro gacanta lagu soo dhigay iyagoo falalkaas gacmaha kula jira iyaga iyo hubkoodii weliba maandooriyaal ay adeegsanayeen afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed qaasim axmed rooble ayaa goobtii dhallinyaradan lagu soo bandhigay warbaahinta kula hadlay
أن أبارو تضوادي يا بركي صباح نمو وها عيدن كبوليس كا أو كاشانا يا دجمدا يو نبسوغيدا وها غبتين رجعنا دو شيدان أو إسبارو دكتاي أنا دكتاي dadka shacabka umada Soomaaliyeed ee kuwaas oo ka isbaareysanayay waxa laala wixii ay haysteen lacag hadhin mobile hadhin lacagta hadda waxay ba gashay mobile-ke ee waxaan oo mobile ah waxa lagu qabtay 4 wiil 4 ninkaan wuxuu ahaa darawalkii mootada mootadan ku aadan ayuu wadey ee nimankan dhalinyarada ah oo aad wajiyadooda u jeedaan waxay wateen bastooladahan aad u jeedaan hal bastoolad bay wateen waa runtiis weeye marka uu soo booday uu yiri hal bastooladan wadanay waa runtiis hal bastoolad ay wateen bastooladaasay dadka ku isbaareysanayeen dadka waxaa laga isbaareysanayay qof waliba wixii uu hayo intaan oo mobile ayaa lagu qabtay intaas waxaa ka horeeyay mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan dadkoodii waxay jiraan xabsiga xabsiga la geeyay xasiiskan aad u jeedaan waa u jeedaan iskaashigu aad buu u fiican yahay waa xashiish weeye xashiiskaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan waxaa laga dhigay bundad dhar ah dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay waana xashiish waad u jeedaan xashiishkii sidaasaa laga dhigay bundadaasaana laga soo dhigay mara caadiya oo baatiya oo duubkaasaa laga soo dhigay waxa ku dhex jiraana waxa weeye waa xashiish xashiishkaasaa ku dhex jira mid walba waxaa ku dhex jira 2 xabo oo intaas le'eg waa saasaa lagu soo qariyey saasaa loo soo farsameeyey farsamadu waa ay fara badan tahay markii shacabka iyo ciidanku ay iskaashadaan waxyaabaha la gaaro oo faa'iidooyinka ah oo laga gaarahi waxaana ka mid ah ciidanka booliiska waa ogtihiin tababaradoodu waa way kala duwan yihiin xirfado fara badan bay leeyihiin aqoon fara badan bay ciidanka booliisku waxay u leeyihiin nooc kasta oo tuugada iyo maaragtaay lagu dhibaataynayo oo dhibaato ah xirfado fara badan bay u leeyihiin sidaan waxay ka mid tahay in la soo qabtaahay xirfadaha ciidanka booliiska ka mid yihiin guulaha la gaaray ka mid yihiin iskaashiga sacabkuna aad buu muhiim noogu yahay nimankii waxaan isbaaraystay waa kuwan waa dhalinyaradan isbaaradan mobilada nimankii dhigtay waa kuwan ayagaa waxay codsanayaan shacabka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed dowladda intaba waxay ka codsanayaan in loo dambi dhaafo warhaye xashiishka dadkii lagu soo qabtay waxay jiraan maxkamadda jiraan maxkamadda la geeyay mootadaas iyo mootadan kuwii ka horreeyey oo kuwan ka horreeyey oo lagu soo qabtayna ayaguna maxkamaday jiraan nimankan waxay yidhaahdeen ayagana afkooda ku waraysanayna wixii aan anigu soo waraystay oo waraysiya waxaa ka fiican waxa ay ayagu leeyihiin aad muhiim u ah baaristooda iyo waxooda waa la geli doonaa nimankani ayagaa qiraala ayagaa dhahaya maaragtaa hana loo dambi dhaafo dowladda iyo shacabka ayagaa codsi geysanaya waraaye maxaad ahayd bajaajkaad wadi adigu maxaad ahayd maxaa basoolada maadaa waday ninkee waday kee weeyade markaas kii lagu qabtay waday kee buu ahaa mootadaad geliseen ninkee geliyey saddexdiina adiga maa geliyey adaa mootada gadaasheeda geliyey oo markaas waday yaa haye bastoolada yaa leh yaa ka soo qaadeen nin askariya oo ciidankee weeye military waay marka asagaa meel idiin fadhiyey miya asaga meel idinku sugayo meel idin joogay aan ku soo shaqaynay keena miyaad tidhaahdeen yaa waxa aad ku soo shaqaysaan miyuu wax ku lahaa
قاب كيد نسي بسالة ده هذا شيء قاب كوزد شيء سهل إنه واحد أتصاق بطن أتصاه شان إنه ده حكسي سان بسالة ده يدين سوسي أسوون ميل أيو يدين فدي يا إم سقفة موبايل ده نسكله ما تيرين كرتا هذا الشعب كان يقول له احترام وحمك تقانا هل كان يشوق أنا وحمك تقانا وحمك ما تقاني هاي هذيك سد حدين نمية هاي ذين مثلا كانوا ويدين كتيرة ما تدو يدين ودي واحد جوني ما أنا كلا هين شركة دوم بعض هاي ذين ها هذيك وسوكري ستين نكا وسوكري ستين لكن واحد قبنا إنسان وهو أركي ها مرك ودن بيسو أركي ما أنت كلام وجدة ها أنا راح أنا سوق بسني مرك ودن بيسي على معركة وو إذا أركي مرك مرك اسمه إيه ديري مرك أسوق بدون قارق أنا قارق أنا أركني قارق تليها هو ها مرك قارق أنا كسر دولة تليها صار لي قدر أركتين كو أو قارق عيدا كبوليس كوتا ها يا تليها أنا سوق بدي سارك مرك تليها أنا بتسوق بدي مرك وو ريسي إذا أركي أو هذا أركتين مركي ودن بيسي هاي سيدا سات كوسا قشين قعنت كوسا قشين هذا ما حد ما حد ما حد ما لين يسعد ده لده ها ها وحي هرنا هدي هذا اللي يدين سي أت سيسان وحي هرنا يا ها هذا قرطان وحي أنت سنة كوتشرتين وحن هذا قرطان ها او اد كشي كيسان او سيدي اد ما رغتا حرفه لياش او هيدن اد كشي كيسان ها مركاسا غوان ليدين كغاريا ان وخرت ان قلمر غدان ان وا ما سنتي وا اد مقليسان ان ايغا قيراله ايغا ما رغتا اي ان قيرانايا ايغا ما رغتا اي له ددكي ما رغتا ان كسو ان اسباريسنا وحان وا وا وان قيرناي وا اي شيغيان بسولدا وها اسكله نين عيدان ان كسو قادناي inu shirka la aha wixii ay ma aragtay ay soo helaan ay wax ka siin jireen ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna iskaashiga ciidanka nabadgelyada ay la leeyihiin ciidanka booliska ay la leeyihiin inaan xoojino waxaanoo kale iyo wax ka sii daran midaan oo kale iyo wax ka sii daran ayaa jira waxaan looga gudbi kara iskaashi in shacabka Soomaaliyeed uu shaqeeyo waxaanoo kale mar laala markii uu soo arko uu sheego uu yiraahdo halkaana isbaara la dhigtay ay daba galaan ay daba ordaan ay ku simaan ciidanka inta ay soo gaarayaan hadii laga haro nin waliba uu sheego ciidanku uu ku baala maaha aad baa u mahadsantihiin intaan waa wax qabadkii ciidanka booliska oo ummada Soomaaliyeed iyo ciidanka nabadgelyada kaashaday nimankiina waa kuwan sharciiga wixii ay ka helaan ayay leeyihiin wax la cafinaya ma jiraan wax aan cafinayna ma jirto sharciiga wixii ay ku helaan ay leeyihiin waa mahadsantihiin waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qasim Axmed Roble oo dhalinyaro la sheegay in falal dhacay ka geysanayeen degmada Howlwadaag xilliyada habeenkii ah maanta mar lagu soo bandhigayay saldhigga degmada Howlwadaag warbaahinta kula hadlayay weli barnaamijka wardoon ayaynu ku gudi jirnaa qaybii hore ee barnaamijkana waynu dhex mushaaxaynaaye markana gobolka Bay deegaanka Daynuuna ayaa 25 km dhinaca bari ka xiga magaalada Baydhabo saakay waxa weerar ku qaaday dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab haddaba gudoomiye ku xeenka amniga ee deegaankaas ayaa hadda qadka si toos ah ugu jira Sakriya Cali Yarow ayaana lagu magacaabaa waxaanu wax ka weydiineynaa bal xaaladda deegaankaasi hadda cid gacanta ku haysa gudoomiye soo dhow marka hore aad maqasho Soomaali Cable alxamdulillah saaxiib waxaan soo weerareen ku weyn nabadgelyada ee ambaar 12 saac ee 10 daqiiqo 40 daqiiqo amal ayaa diyaalka socday waan si jibay ilaa ay hadda naadtoodan ku joognaa ilaa ay waxaan joognaa hadda meel u jirta 3 km deynulay waa gartay dagaalka marka maxaa qasaare oo ka dhashay haa nin ayay qasaare ma jirto ilaa hal askari oo tiray soo gaartay ina oo ilaa ka qasaare ilaa ay 3 miis ayaan aragnay ilaa ay dhaawac oo waa sii badan yahay ayay dagaalka marka muddo intee leeg ayuu qaatay ma dagaal waqti gaaban ayuu ahaa mise dagaal waqti dheer ku socday deegaanka ilaa 40 daqiiqo socday ilaa 40 daqiiqo
dagaal 40 daqiiqo socday markaa sidee ay macquul ku noqonaysaa in qasaaro uu soo gaari waayo dhankiina? Qasaaraha anaga dhufeedkeena ku jirna ayaga meel banaan ay soo galeen cadowna way ah oo meeshooda ka jooga dhufeedkeena ku jirnay alxamdulillah waxba nama gaarin xataa dhaawaca yar wiilka markuu gaaraya mar anaga ayaga fursadayn ahayn. Warar soo baxay ayaa waxay sheegeen in deegaanka ay la wareegeen al-shabaab, maxaa ka jira warkaasi? Ma askaas warar been abuure waaye waxa hadaa ilaa hadda aan kula hadlaa dmatr ujitaan joognaa ayadaga xaray ku jiraan raakiil iyo maamulka ugu sare iyo xaggan ku jirna hadda waa gartay la wareegaydaana ma jiraan maaba soo gelinba waa gartay. Ciidamada dowladda keliya miyaa dagaalka qayb ka ahaa mise ciidamada amisom ayaa caawinayay? ma amisom sidaa la socota amisom dayrune ma joogto dayrune waxaa jooga ciidanka milatariga dowladda soomaaliyeed iyo kuwa koonfur galbeed oo maamulka la shaqeeyaa joogaan. Laakiin warar kale ayaa sheegayay in ciidamo etoobiyaana dagaalka ay qayb ka ahayeen, beeninaysaa warkaasi? maya ma jir hal askarsoo joogamaaba soo baxanba hadda ka waran jawiga deegaanka ka waran hadda waa sidee? alxamdulillah jawi waa degan yahay jawi waa degan yahay alxamdulillah tuulada iyo heradaba ciidanka waa sadian wa dhibaataama jirla. Dhanka dadka shacabka maxaa khasaara oo aad aragtay oo soo gaaray dhankooda ila meesha dagaal ayaa ka dhacay? ma dhanka tuulada hoogaa waa naga fogtahay wa oo weysii wax gaaray hadda oo wax kusugaarin oonoosheegin ilaa hoolihii dadii wa wax kuwa gaaray ma maqdin saman loo sheegin a marka maxaa sabab weerarkan in al-shabaab ay kusoo qaadaan maduleedka deegaanka ay ku sugnaayeen kol hore? asaa sidaa la socotaba beryahan inay dagaalka dhan ugu haayo oo ay dowladda diyaargarow ay ku jirto sidaas leeyihin intii kuusaanusumaa ku wadaan way kasoo baxayaan meelo badan bay ayagana ay saas ay ugu socotaa hoose waa tahay daawadayaal. Kaasina waxa uu gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee deegaanka Daynuunay Sakiriya Cali Yarow oo khadka si toosa uga qayb qaadanayay barnaamijka Wardoon waxa nooga warbixinayay dagaal saaka lagu qaaday deegaankaas kana dhacay waxa uu sheegay in iminka gacanta ay ku hayaan. Barnaamijka Wardoon ayaynu ku gudi jirnaay qaybihiisa dhexeena waan isla soo gaarnay, markana Hirshabeelle. Maalmihii u dambeeyey waxaa amni darro ka jirtay waddada dheer ee u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, iyadoona dadka isticmaalay jidkaas dhibaatooyin badan ay kala kulmayeen. Haddaba shalay wafdi u hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, xildhibaane iyo wasiirana ay qayb ka ahayeen ayaa kormeer ku tegay deegaano ka mid ah tuulooyinka u dhexeeya Jowhar iyo weliba Balcad. Maxay kala soo kulmeen? waxaa hadda khadka ku jira oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya xildhibaan maxamuud cali guudbaaye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle wafdigii shalayna qayb ka ahaa. xildhibaane, kusoo dhawo marka hore TV-ga caalamiga ee Somali Cable. waa mahadsan tahay. sax waaye, shalay waxaan kamid ahay xildhibaanadii madaxweyne ku-xigeenka la socday u kuurgalayay amni darada iyo waddada ka jirtay iyo dhibaatooyinka tuulooyinka soo gaaray maalin hore lagu dagaalamay. marka waxaan u kuurgalayna shacabka meesha joogo masaaraha soo gaaray, marka sidaas awgeed ayaan u gaarnay deegaanadan tuulooyinkii maalin hore lagu dagaalamay. waa gartay. Marka deegaanadii kala duwana ee aad tagteen maxaad ku soo aragteen? iyo hadda dhibaatooyin khasaarada soo gaaray ama ceelashii biyaha oo la gubay oo maxaa la yidhaahdaa la jibiyey, bambooyin lagu xiro la qarxiyey, guryihii iyo dukaamadii shacabka lahaay maxaa la yidhahdaa dab lagu qabtay, khasaarooyin fara badan ayay shacabka soo gaarsiiyeen qolada nabadiidkaana soo aragay. marka waa kuma cidda dab ku qabanaysa? waa qoladii nabadiidka ahaa maalintii dagaalka meesha ka dhacay ee la qabsaday ee shalay laga saaray. waan gartay. marka maxaa khasaaraha oo ka dhashay marka aada leedahay falkaa ay geysteen? khasaaraha hadda gooni oo ka dhashay ma jiriyo oo aan ahayn in hantidaas burburtay iyo maxaa la yidhahdaa ceelasha ceel meesha ku yaloo la gubay. khasaaro kale intuba haddaga soo gaaray dadka shacabka intaasaa khasaaro ugu filan. waa dad iska abaaraysan, waa dad dhibaataysan, waa dad maxaa la yidhaahdaa abaaro badan soo maray sida la socoto. mar haddii ceelka biyaha shacabaayi la qarxiyeyna waxaa dareemaysaa in khasaaro culus uu soo gaaro dadka deegaanka. waa gartay. warar waxaa jira sheegay in beelo meesha isku haysteen
maxaa xaqiijinayn al-shabaab ceelasha dadka ay gubeen ama ay duugeen? ma jiraan waa been wax al-shabaab aan ahaynin oo meesha isku haysto. beeraha dadka deegaanka degan waa dad walaale ah, dad isdirirsana ma jiro. dadka deegaankana waxay ka midaysan yihiin nimanka nabadgelyada inay ka hor yimaadeen meel kasta ay joogaan inay soo sheegaan. dad walaale oo isla degan oo dhibaatada soo wada gaartay waa maahee qabiil gooniya oo qabiil kale ku duulay ama dad kale intoodo wax isku haysto ama cabitaan biyo isku haysto ama dhow darab isku haysto ma jiro. waa tahay intii aad socdaalka ku jirteen guddigiinan wax iska caabina ma la kulanteen? nimankaas sidaa la socotidba iska caabin ma sameeyaane, marka iyaga lagu soo socdana way sii cararaan. sidhuu maalaysii unbay meelaha isaga wareegaane niman meel degane loogu hagaagi kare ama shay maxaa la yihahdaa awood wax iska difaacda lamaa. marka sababaha ay ii sheeg dadkaasi rayidka dhibaatada ugu geysteen, dadkii aad meesha ugu tagteen maxay idin kugu sheegeen? waad ogtihiin nimankan waxay ka samaysan yihiin bay inay shacabka gumaadaan. waad ogtihiin shacabka ummadda soomaaliyeed dhibaatada meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaanba dhibaatada ay ku hayaan. hadday tahay hantidoodoo la dhaco, hadday tahay ayagoo la dhibaateeyo, ciddii inay iska caabinaysa ay u arkaan ceelasha maalin intay kusoo duulaan ceelasha ka gubaan, inay cabsi geliyaanay qof iska rayada ama qof iska masaakiine meesha xoolaheeda ilaashayta ama beerteeda joogto jaajuusaatareed yiraahdiin ay qoorta ka gooyaan, waxyaaba noocaasay dad kula dhaqmaane. waad ogtihiin inaysan ahayn dad hadda meel ay difaacdaan iyo meel ay haystaan aysan jirin. marka maxaad ugu talagasheen shacabkaas maadaama aad sheegaysa dhibaatooyin in lagu hayo aadna booqateen, maxaa booqashadii lagu soo baxay oo faa'iida oo shacabkaad ugu talagasheen aa jirta? annaga socodkeena laba option uu ahay. optionka koowaad wuxuu ahay inaan dhiirigelinno ciidamada xoogga dalka dhufaysyada ku jiro maalin walba cadceeda u taagan iyo qabowga. optionka labaadna wuxuu noo ahay inaan kuur galno bal dhibaatooyinkii meelihii lagu dagaalama soo gaaray shacabka maadaama aanaanay xildhibaanadii matalay. gaalkaasina waxa uu ahaa xildhibaan axmed cali gudbaayo oo ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle, qeybna ka ahaa wafdi shalay uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo kormeerro ku tegay tuulooyin u dhexeeya Balcad iyo Jowhar oo ammaan darro laga sheegayey. qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi maanta ayuu safarkiisii labaad ku socdaalay tani inta madaxweynaha Soomaaliland loo doortay. dalka Itoobiya ayuu u socdaalay. sidoo kale goordhow waxaan eegi doonaa wasiirka biyaha Soomaaliland oo hanjabaad usoo jeediyey ama ka hadlay weerarkii dhowaan ama dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq. laakiin markan afgooye, degmada afgooye ee gobolka Shabeellad Hoose toddobaadyadii u dambeeyey waxaa ka jiray falal ammaan darro, iyadoona isbuuc gudihiis dad badan lagu dilay oo u badnaa dhalinyaro ku dhaqan degmadaasi. xalay weerar ayaa ka dhacay oo lagu soo qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada afgooye. maamulka degmada aynu la xiriirnay waa inoo suuragal weysay in ay ka jawaabaan taleefanada ayaga oo ka gaabsaday ama aananba naga qaban taleefanada si ay ugu warbixiyaan xaaladda amniga ee degmada. hadda qadka si toosa ugu jira wariyaha iyaga degmada afgooye, xasan salaad. xasan, marka hore soo dhawow, waxaad nooga warbixisaa xaaladda amniga ee degmada aad ku sugan tahay afgooye toddobaadyadan? aad baad u mahadsan tahay Catoosh. degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, habeennimadii ugu dambeysay waxaa ahayd xaaladeeda amni mid aad u xun, iyadoo ay ka dhacday degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose xaalado isugu jira dilal iyo weliba weeraro ka dhana xarakada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. habeennimadii xalay, xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar kusoo qaadeen degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya xaafadda Bulafolio oo ka tirsan degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu geystay khasaaro ilaa iminka aan la xaqiijin. sida aan ka wardoonnay saakay, markii aan booqanay halkaasi waxaa meena inoo suuragelin inaan halkaasi muuqaalo iyo weliba war sugan aan ka helno saraakiisha halkaasi ku sugnaa. balse waxaa jiray xiriiro dhowr aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, wayna ka gaabsadeen inay ka warbixiyaan, qaarna kama aysan jawaabin fariimihii aan la wadaagnay oo ahaa inay nooga warbixiyaan dagaalkii xalay xarakada Al-Shabaab
ay ku soo qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa gartay een xasan oo marka dadna waa lagu dilay xalna weerar toos ayaa ka dhacay maamulka degmada wax dhaqdhaqaaq ay sameeyeen miya jira haday ahaan lahayn howlgallo degmada laga sameeyay een habeennimadii een habeen hore ayaa degmada Afgooye waxaa ka dhacay een dil een loo geystay wiil dhalinyaro ah walaa iminka aan la garanayn sababta loo dilay iyo cidda dishay een habeenkaasi ay ciidamada dawladda waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku soo qabteen een rag dhalinyaro ah oo ku sugnaa suuq ka mid ah suuqyada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose een aruurtiina way iska sii daayeen aruurtaasi ma jiro howlgal kale oo ay sameeyeen ciidamadaasi halkaasi meel ayay ka sameeyeen een degmadan waxa ay leedahay kontrool iyo waliba meelo kale oo ka muhiimsan halka ay ka sameeyeen howlgalada een mana aysan ka fulin howlgal een maanta waxaan la xariirnay maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose saraakiishooda amniga maamulka degmada ee gudoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah ee maamulka waxayna inoo sheegeen inaysan ka warbixin karin dagaalkii xalay iyo xaaladii ugu dambeeyay amni ee degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Marka dagaalka xalay ka dhacay oo kale markaan ku laabano maxaa khasaare ah oo dadka rayidka soo gaaray oo muuqda waad adigu ka horaysaa? Warar hoose oo aan helay ayaa waxay ii sheegayeen in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen 3 askari oo ka tirsan ciidamadii halkaas fariisiin ku lahaa intaasi in ka badan ama khasaare intaasi ka badan ma aysan xaqiijinin mana inaysan suuragalin inaan halkaasi aan warbixin intaasi ka badan aan ka helno. Dadka rayidka ayaguna waxa ka wareysaa? Ma jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka halkaasi ku noola walow ay tahay goobtaasi goob ee xarakada Al-Shabaab waqtiyo badan ee hore usoo weerartay dadkii degnaa halkaasina ay mar hore ay ka qaxeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay waxay cadeynayeen in xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay mid la isku halayn karo. Waa gartay aad ayuu u mahadsan yahay oryahayaga degmada Afgooye ayuu ahaa Xasan Salaad Saxafi oo nagu warbixinayay xaaladda amni ee degmadaas oo todobaadyadan faraha ka baxaysa maadaama dhalinyaro badan oo degmada ku dhaqnaa kooxaan heybtooda la garanayn ay ku dileen halkaas iyadoo xalana dagaal toosa uu ka dhacay. Markana Hargeysa, madaxweynaha maamulka Hargeysa Muuse Bihi Cabdi ayaa u socdaalay dalka Itoobiya maanta waana safarkiisii labaad tani inta uu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliland. Wariyahayga Faisal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixintan ku eegaya safarka madaxweynaha Soomaaliland. Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii labaad dalka dibaddiisa socdaal ugu kicin timay tan intii ka dambeysay markii loo dhaariyay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliland isagoona ugu kicin timay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Dasalam. Madaxweynaha ayaa waftigiisa ku welin doona wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaciin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Barofeysar Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire oo waftiga kaga biiri doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Sareyigaas Nuux Ismaaciil Tani. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xubnihii ku welinayay socdaalkiisa ayaan haba yaraatay warbaahinta faahfaahinka siinay ujeeddada socdaalkooda marka laga reebo qoraal kooban oo xafiiska warbaahinta madaxtooyadu soo gudbiyey kaasi oo lagu sheegay in socdaalku yahay martiqaad rasmi oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya u soo diray madaxweyne Bihi isla markaana qaadan doona muddo kooban. Waxaana lagu sheegay qoraalkaasi in madaxweynuhu la kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Dasalam isla markaana lagu falanqayn doono xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal waa Soomaaliland iyo Itoobiya. Oo Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa. Hayda wadayaalad iyo maadsiin ayaa wariyahayga Faisal Fifa iyo hay isla Hargeysa hadii inuu ku laabano wasiirka biyaha ee maamulka ee Soomaaliland ayaa ahaa maanta ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland. Wasiirka ayaa hanjabaad u soo diray dhanka iyo maamulka Puntland warbixintan sidoo kale isaguna ku eegaya wariyahayga Cabdiraxiim oo ku sugan magaalada Hargeysa.
وزيرك خيرات كبيها سومالي لان سالبان علي كورو غيبا كميد وارفديان كلها اللي حرمت قودة وسارة دبيوه كلها دهي مقالة ده هرقيسة اياك احلي دقالو عيدان كقاران كسومالي لان يكوى معمول قبلات كبوت لان دحمري ديغانو كترسان قبل كصول وزيرك خيرات كبيها سومالي لان ايا وغرين شاقين ديغانا داي كميدهين تكرقية ديغانو كلاهوسي ماد قبل كصول ay kamid yihiin meelahi sida weyn looga doortay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu sheegay in dadkaas ay doorteen inay kamid noqdaan Soomaaliland isla markaana ay doonayaan inay dalkooda wax la qaybsadaan aan maanta halkan waxaan isugu keenayay bal inaan kelmado ka jiraado arrimaha ka socda bariga ama deegaamada tokara iyo wixii la xiriira aan waxaad ogtihiin in doorashada madaxweynaha Soomaaliland doorashadii dhacday oo aan hadda laba bilood ka soo wareegin in laga doortay ilaa xalin ilaa talaax ilaa tukaraq ilaa laascaanood ilaa baran in madaxweynaha codka uu maanta ku fadhiyo uu yahay cod dadkaasi ay ku doorteen iyagoo maankoodii maskaxdoodaba qaba waana wax caalami ah oo la og yahay oo sanaadiiqda aanu xalin iyo kacay ka keenay ee lagu doortay Muuse Biixi waxay ka yimaadeen meel qardhow jirta 40 km gorowana u jirta 30 km ayaa dadku ka codeeyeen si tusaysa in dadka deegaankaasi ay doorteen ay doorteen inay Soomaaliland ka mid noqdaan. Waxaan ogahay dadka ku nool Boocame iyo dadka ku nool Tareex iyo dadka Falayriyaale ku nool iyo kuwa Tukare ku nool iyo kuwa Godqaboobe ku nool intuba inay doonayaan inay dalkooda iyo ummadooda la jaanqaadaan. Wasiirka ayaa dhanka kale dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dhib ka wadaan xuduudaha Soomaaliland. Wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koor ayaa sheegay in Soomaaliland isku filantay isla markaana aanay cidna diwlaan ku ahayn. Ugu dambeyntiina wasiirka biyaha Soomaaliland ayaa si gaar ah ula hadlay dadka ku nool Garoowe, waxaana sheegay in dadka ku nool Naascaanood iyo kuwa ku nool Garoowe midkood qaxi doono haddii dagaalku sii socdo. Qarankani wuu isku filan yahay inuu istifaaco oo xuduudihiisa gaaro. Cidna diwlaan kuma aha. Muuqata maamulka Soomaaliya in ay dhib ka wadaan deegaamada iyo xuduudaha iyo dhulka Soomaaliland ee madaxweynaha si kalsooni iyo codka loogu doortay oo aan anigu joogay goob kasta iyo meel kasta arrimaha waxaan isleeyahay waxaa la rabaa dhibta loo sameynayaa in khilaaf siyaasiya oo gudahooda aan lagu xalilo ama ha noqoto mid xamar ka socota ama ha noqoto mid Garoowe ka socota oo dadka la rabo in lagu jahwareeriyo aba unbay taaganta dhib ma wadno labada ay taagantay waxa weeye Laascaanood iyo Garoowe mid unba qaxaya haddii aad sii wadaan dagaalka iyo kackacayda iyo reer hebelnimada reer hebel aanu cid la nahayna ma jirtee dad Soomaaliland darisa oo ummadda iyo awowgaybaa xuduudka sameeyey 110 sannadood ka hor Cabdi Fataax Ismaan iyo Cabdiraxiin Cali Ciqaal telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa yaal aday u maadsan yahay kaasina wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdi Fataax oo ku sugan Hargeysa warbixintaas noogaga soo diray wasiirka biyaha Soomaaliland ayuuna ahaa oo shir jiraayay maanta xafiiskiisa ku qabtay kuni gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay ikhyaaray magaalada Dhuusamareebna madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu gaaro dhawaan halkaas oo xaflad heer sare ah ay ka dhici doonto gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa madaxda maamul goboleedada ayaa sidoo kale Dhuusamareeb qaarkood tagay halka kuwa kalena laga sugayay inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb guud ahaanna intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka wadoon maanta waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada qaybta kale ahaa soo saarista barnaamijka iyo weliba Cabdiraxiim Xuseen Ceelaabo oo ah farsameyaqaanka iyo kamermaanka barnaamijka anigoo Cabdulaahi Axmed Atoosh ayaa barnaamijka soo saaray idinlana socodsiinayay inta aan ku kulmi doono wardoon maalinta berita ah cimriga caafimaad